madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareegtay madaxweynaha soo saaray waxa uu isbeddel ku sameeyay barasaabkii gobolka Maroodi Jeex Cabdullaahi Jibriil Gaaxnuug iyo sidoo kale barasaabkii gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine oo dhawaan isagu madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland shaqo joojin ku sameeyay madaxweynuhu wuxuu sidoo kale isbeddel iyo magacaabid ku sameeyay hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah maareeyaha hay'adda dekedaha waxaanu madaxweynuhu uu hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah u magacaabay inuu maareeyo ka noqdo Axmed Yuusuf Diriir oo hore u ahaa maareeyaha hay'adda dekedaha waxaanu sidoo kale Maxamed Muuse Cawaale u magacaabay la taliyaha maareeyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu sidoo kale magacaabay maareeyaha hay'adda dekedaha isagoona u magacaabay Siciid Xasan Cabdullaahi oo hore u ahaa maareeyaha hay'adda mucaawineynka WFP waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.